dadka ka dhaqan magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa maydhay baahladirisay cudurka shuban biyoodka. Cudurka shuban biyoodka ayaa maydhay inta badan hakana noqday gobolka Hiiraan marka nagu wabiga Shabeelooga dhexe mar magaalada Baladweyne. Xamdi Salaad oo ku mid ah maamooyinka kala jaraan oo nagu ku hanuunsan isbitaalka magaalada Baladweyne ayaa maydhay ku dowday xaaladda ka sugan yahay haddii aan ogshay. maanta keenay iyo maanta nafaq weyn u dhahay maanta maasha Allah idiisa ay waa soo noqon fiican yahay shubanki hadda aad ba kala fafuq yahay sida hore ma aha daawo badana waa la siiyey 10 xabo qoleyba ku dhamaatay waxa la boodan oo aris waa la siiyey hadda tan aad u jeedid oo aris aan ku qasan la siinayay agaasimaaga guud isbitaalka magaalada Baladweyne Dr. Ahmed Maxamed Khaliif oo ku duhowey cudurka shuban biyoodka ayaa maydhay dooshay ku mid hayay intii dadka dhamaayaan biyo wabiga Shabeelooga dhexe taxadir badan sameeyaan sidoo kale inta nadaafadda ka dadaalaan waxaa maalmahan jiray in shuban biyood oo ka dilaacay gobolka Hiiraan qasatan degmada Baladweyne oo hadda uu ka jiro dadka shuban biyoodkaasi tira ahaan isbitaalku waxaa soo gaartay 201 ruux inta badan way ka baxeen ayagoo nabad qaba waxaa hadda jiifo 420 ruux suubiyoodkaasi wuxuu ka yimid 4 xaafadood magaalada habab kala banaado sida dadweyn oo feristan oo ku dareyso iyo holodaag looma gareys iyo kooshin iyo hawtaako iyo waxaa kaloo jiray inuu suubiyoodkaasi anagu ka yimaaday tuulooyinka wabiga uu maro oo maarata ku dhow magaalada kuwaasoo maarata iyaga naftooda shubiyoodka uu ka imaanayo dadkaas ayagoo qaar ku magaalo soo gaaray waxaana jira inay jirto isdhimasho oo aan maxkamaha isbitaalka ku dhintay aysan jirin balse xaafadaha ay ku dhinteen qaar ka midana aan tagnay oo laba xaafadood oo qof yar iyo arrimuhiin oo ku dhintay inaan soo boobano sigaalo hadda layna taalo abada hulwadaag marka waxaanu noloo sheegay inaa ilaa 12 ruux 14 ruux dad gaaray inay magaalada meelo kala duwan ay ku dhinteen marka insha allah shuubiyoodkaasina waxaa dhibaatada ugu badan oo keenay waxa weeye biyaha webiga oo maadaama biyo nadiif aysanin dadka magaalada Baladweyne iyo ama gobolka Hiiraan iyo guud ahaan haddaan biyahaas webiga isla markaa waxaan kula talinahay in biyahaas la iska karkariyo ama kulan la iskaga daro cuntadana la iska ilaaliyo nadaafadeeda iyo gacmo dhaqashadii iyo nadaafadda deegaanka iyo tiishaskeed in lagu dadaalo taasoo looga hortegi karaa cudurka xagga dunidana waxaa weeye dadkaas wax badan u qabanay daawo ahaanna hadda alxamdulilah waxaan haysanaa daawo wasaaradda caafimaadka ay maarata soo gaarsiisa iyadoo dowladaas ay soo dirtay hay-adda WHO oo dhamaantood u mahadcelinayno marka aad baan maartay maalmoogii inta dambe ayaa maydhay ka badayeen magaalada Baladweyne cudurka shuban biyoodka. Cabdinaasir Jaag Ali, Telefishinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Baladweyne.